caawa waa kowda luulyo oo ku beegan 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay israaceen gobolladii waqooyi iyo koonfur, maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed iyo maalintii la dhidbay ee la taagay dowladnimada weyn ee Soomaaliyeed. munaasabada aawadeed anigoo ku hadlaya magaca afka guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda waxaan rabaa halkan inaan uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhalinyaro waayeel, waxgarad aqoon-yahan, reer miyi, reer magaal, qurbajoog iyo daljoog, meel kasta in aan halkan uga jeediyo codsi, fariin iyo baaq kaasoo ah si aan u weyneyno calankeena, xorriyaddeena iyo madax bannaanideenna, si aan u xusuusano geesiyaashii iyo halgamayaashii maanta qabriga ugu jira xornimada dalka, si aan u weyneyno calankeena iyo si jiilasha soo socda iyo dhalinyarada maanta soo kacaysa ay tusaale ugu noqoto jacaylka calankooda. waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah oo isticmaala warbaahinta bulshada ama social media in uu ka dhigto face ama waxa loo yaqaan profile calanka Soomaaliya. waa wax weyn, waana waxaynu ku muujin doono shucuurteena wadaniyadeed si aan u tusno qof kasta weynaynta calanka, jacaylka dalkeena iyo calankiisa. waxaan rajaynayaa in baaqaasi uu soo gaari doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed. wuxuu ka bilaabanayaa 4 galabnimo ama 10 saac qofba sidoo u yaqaano ee galabta. waxaanu profile-kaasi socon doonaa ilaa berrito markay saacadda bacda al-casr 4 galabnimo ama 10 saac oo galabnimo. weynaynta calanka iyo weynaynta qarannimada ayaa inoo ballana, iyo dhammaan inaynu bedelno profile picture-ka oo aynu qaadano calanka Soomaaliyeed. waa ka baaqaygu. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. guul, gobonnimo, xorriyad, mustaqbal iyo qarannimo.